سهل ما هتعلين تو صبحي الله كينب علمي باسو سيادي وسامي يكونكي سفركي قدن بينا سهل صوفتوير ايان دين سداي بوشو يهموغان مرون ماان كما كوهيسي سامي سمريك اما وبسيدة دنيادو اي حقاها كيلان موبا هانتاي هليد عشرة موقال تيسر لي كفايديسي عشرة بي دي افا او تكنولوجي شادو كوبي هانتاي سهل صوفتوير خوستين ارفانتايسبان صوفتوير لفلومان ديساين ويب وحاروكو حالدير سامينتا وبسيدة عصرقا يسور تقلينتا براشادة عشرة كمبيوتركا نوعيدي سكالدوين هرقلينتا barnaamijyada shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaan database program sahal software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharro muhiim ku ah sahal hamuganin sahal software hosting advertisement and fulfillment software database and web wixii faahfaahinta dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada hamuganin sahal software بسم الله الرحمن الرحيم ومرك لا إيه مع محمد شامع إيه برنامج كي ينوس على إكسل لا بكون يسدح تمن طبعاً إكسل لا بكون يسدح تمن عشر كان وحنا غضنا عشر كي يسدح العتناد وأنا عشر كي وجودن بيجي مركا عشر كان وأسايمنت الوجود دريا عادية أما امتحان يرى الوجود دريا عادية ويا على غير رأينا دي سويت شابيسيد إن هدية كولة ستوات كشقيسيد inaad email ka shirkadda support@sahalsoftware.com aad noogu soo dirtid file kan isagoo excel ah hadii aad ka soo shaqeysay weey xogta waa lagu siiyay xogtan ayaad qaadanaysaa oo qoranaysaa ee kuu muuqata sax kuu muuqata ee qoranaysaa xogta marka qorotid waa idgi name magacyo ee win aid imtixaanka uu nasiirkii weerki excel ka excelski powerpoint publisher total waxa laga rabaa inaad soo saartid pointada mana totalkii averagekii maximumkii meankii accountkii remarkskii oo intaba casharkii casharadii kan ka horreeyay aan kusoo sharaxay si loo soo saarayo dabcan su-aalahan ayaan marka kuu dirayaa su-aasha gaad waxay waxaad soo saartaa totalka guud ee uu haysto arday kasta halkaas aad kusoo saaraysaa arday kasta totalka uu haysto waxaad kaloo isoo saartaa celceliska averageka uu haysto arday kasta lambar saddex waxaad kaloo soo saartaa ardayga imtixaankii ugu sareeyay imtixaanaadkiisa oo dhan waxaad kaloo soo saartaa ardayga imtixaankii ugu hooseeyay imtixaanaadkiisa oo dhan waxaad kaloo lambar shan soo saartaa arday kasta inta imtixaan uu galay lambar lix waxaad soo saartaa inta dhacday iyo inta baastay lambar toddoba waxaad liiskan u kala socdaa sida imtixaanka uu kala sarreeyaa lambar sideed waa inaysan ka badan hal beige marka la daabacayo warqaddan waad eegaysaa waa inay noqotaa maxay simbal hal beige wayna noqotaa lambar sagaal waa inaad liiskan u samaysaa border ama shax shaxda waan kugu sharaxay laakiin sida hal beej ku noqonayso warqaddu loo salaxayo waxaan kusoo sharaxay barnaamijka warka 2013 waa inaad kaasoo barataa oo soo daraysaa oo warqadda markaad ka shaqaysay waxaa laga yaabay inay laba excel ama laba warqadood inay kaa noqoto ama saddex kaa noqoto waa inaad mid isku celisaa tusaale ahaan haddaan excelkayga kutuso aan wax ku sharaxayay oon idhaahdo file waan daabacayaa oon print ku dhufto wuxuu ii sheegayaa meesha inay tahay one of two in meeshan ay yihiin laba warqadood saa darteed haddaan dhagsiiyo waa laba warqado wey marka adiga waxa laga rabaa oon ku diraya sida hal warqad isugu celiya marka halkan print timaadid waana hal warqad ku noqotaa marka arrintayda ku guuleysatidna emailka shirkadu ay leedahay ee ah support@sahalsoftware.com kaas ayaa toosna u soo diraysaa annagaana kuusoo jawaabi doona haddii aad laydmo haddii aad saxday iyo haddii aad khaladayba barnaamijkii intaas ayuu ku dhammaaday samarigiisunba haddii aad laydmo igu hari doona asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh